kulanti wacan oo wanaagsan daawadeyaal ku soo dhawaada SSTV iyo wareysi gaar ah oo aan la yeelnayno Abdullahi Maxamed Maxamuud oo ku sugan deegaanka Ciragaba ee gobolka Sanaag laas qoray shalay dagaal ka dhacay u dhaxay Somaliland iyo Bhutan maanta deegaanka hadaftimo galbeedkiisa soo kalate waxa ka dhacay dagaal u dhaxay Somaliland iyo Bhutan Abdullahi ku soo dhawaa SSTV bal waxaad ka warantaa saaka hadaftimo galbeedkeeda waxa ka dhacay dagaal u dhaxay Somaliland iyo Bhutan dalkaas muxuu sal ku hayay maxaa khasaaraha ka dhashay ta walaal dadka subaxnimadii hore deegaanka kulgubtaale ee gobolka magaalada hadaftimo wuxuu dagaal ku dhaxay ciidamada Somaliland iyo Bhutan dagaalkaas oo soo saaro mashiin dhaawac wale ugu dambeyn dagaalka midkooda ka dhacay waxaa deegaankaas aan ku kaynteysa oo hore fariisii ugu ahayd Bhutan la wareegay ciidamada Somaliland oo ilaahay hadda sidoo kale deegaanka iyo aagga oo dhan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqin jiidan oo hadda xilligan ka taagan laakiin wax hadda dagaal oo ka socdo xilligan ma jiro labada dhinac Somaliland iyo Bhutan ma jira cid ka hadashay dagaalka saaka iyo xataa kii shalayba ha hadda sida aan Somaliland baa ka hadlay oo sheegay ciidankoodu inay dadka deegaanka kulgubtaale ee dalka galbeed ee ciidanka Somaliland sida hadalku u dhigeen iyaga oo soo weeraray oo ay sheegeen iyaga la soo weeraray marka ninka Puntland ilaa iyo xataa wax rasmi ah ama wax war ah oo ka soo baxay ma jirto mana aanu maqal waa tahay shalayna sidoo kaleete laas qoray dagaal baa ka dhacay iyaduna maxay sal ku haysay maxaa khasaare hoose ka dhashay waxa dhacay shalay shaxnimadii baa sidoo kale labada barasaale ee Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaag baa dagaal ku dhaxay degmada laas qoray dagaalkaas oo soo socday dhimashada hal qof oo dhinaca Puntland ah ka dhacay isaguna markuu ku kooban yahay socday tagay waxa dhibaato oo dambeyn halkaas ka ma dhacay intaas kooban ee shalay ka dhacday ma ahayn guud ahaan deegaanka degmada laas qoray ee deegaanada Puntland hadii way degan yihiin marka laga soo qabo waa tahay Cabdullaahi Sanaag dabcan waa muddo waxa weeye ka dhacayeen arrimaha noocan oo kale taha ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Bhutan muxuu sal ku hayaa arrimaha noocan oo kale taha iyo dagaalada dhexmaraya labada dhinac waa arrin iska dabiici oo deegaanka jirta oo ku haynta gobolka oo baa awoodda waa arrinta ugu badan sal ku haysa gobolada si ugu wareeg lahayd waa tahay waxaad ka warantaa marka dareenka dadka shacabka ee ku sugan ama maarta ku dhaqan gobolka Sanaag iyo deegaanada maartay lagu dagaalamayo iyagu ma dhinaca Somaliland bay raacsan yihiin mise dhinaca Bhutan mise labada dhinac bay kala taageersan yihiin dadka deegaanku wallahi hadda wax aan ku waran karo cidaas ka taageertay dadka deegaanku waa dad nabad laga doonaya oo nabad qaba dadka maaha wad laga doonaya waa dad ay deegaanka jirtaa wax hayso marka mar la hadlo dhibaatada iyo hawsha odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadka aqoonyahanka arrintan ma ka hadleen arrintan iska qiyaamaha dhacdo laheyd odayaasha dhaqanka iyo deegaanka weli war kama fahmaan kama la hadlin laakiin inshaallah waxa la sheegay inay arrimaha jiro oo dhan inabada ku soo dhamaadaan ay dhamaadaan deegaankuna nabad iyo kala dambeyn iyo xasilooni ku soo laabto insha allah Cabdullaahi muddo gobolka Sanaag kolay dhibaatadan waa ka jirtay muxuu yahay baa isleedahay xalku maadaama tahay nin deegaanka u dhashay oo ku sugan xalka xalku muxuu yahay oo tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka Ciragaab ee gobolka Sanaag dabcan waxaan su'aalo ka weydiinay shaqooyinkii ciidamada Soomaaliland iyo Bhutan u dhaxeeyay shalay la maanta ka dhacay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah waan ku sii soconaynaa dabcan halkii ayaan ka sii wadaynaa falanqayntaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Sanaag maxay Soomaaliland iyo Bhutan isku hayaan muxuu yahay waxa rasmiga ah iyo maartay dagaaladan soo noqnoqday dadka deegaankaasi dareenkoodu waa sidee ma Soomaaliland bay raacsan yihiin Puntland bay raacsan yihiin mise waxa weeye dadku waxay doonayaan maamul gooni oo ahaa waxa weeye iyagu ay sameystaan
falqaynta ayaan sii wadanaa daawadayaal. Waagaag ilka casow dabcan wuxuu ahaa yarkaasi Cabdullaahi Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag oo dabcan inooga warbixinayay sida ay xaaladdu ahayd. Bal haddii aad gudmar noogu samayso maadaama oo aan ka cudur daaranayno xoogaa in khadka telefoonku uu naga go'ay oo uusan sidii loo baahnaa xogtaasi oo dhammaystiran aanaan u helin, bal waxyaabihii aad ka noodgaraysay ama aada horeyba xogta uga sii haysay haddii aad nala wadaagto. Noor, hadda aad ba maadsan tahay. Gobolka Sanaag dabcan wuxuu ka mid yahay meelaha ay aadka isugu hayaan Somaliland iyo Puntland, dabcan inta badanna waa gacan ku haynta deegaanadaasi. Dadkana markaa usii fiirsata waxay mudaa labada dhinac in ay kala taabacsan yihiin, waana meelaha ugu badan ee marar badan ay ku dagaalamaan. Shalay laasquray waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey gudoomiyaha ama maarata barasaabka Somaliland ugu magacaaban gobolkaasi iyo barasaabka Puntland ugu magacaaban gobolkaasi. Hal askari oo ilaalada barasaabka Puntland ugu magacaaban gobolka Sanaag ayaa shalay ku dhintay, khasaaruhu waa koobnaa. Maanta sidoo kaleete waqooyiga deegaanka Hadaftimo isla gobolka Sanaag meel ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland waxaa u ruqaansaday ciidamada Somaliland, sida wararku ay sheegayaan ee waraysigii hadda uuna siiyey goobjoogahaasi ka muuqatay dagaalba halkaasi ka dhacay, waxaana gacan ku haynta meeshaasi la wareegay ciidankii Somaliland. Waxaa jira markaa sida wararku ay sheegayaan abaabul ay wadaan ciidamada Puntland. Gaarin abaabulka waan soo laaban doonaa. Dagaalkaasi ka dhacay meesha lagu magacaabo Hadaftimo galbeedkeeda, maxaa dhintay, maxaase dhaawaca intay ilaa hadda aan xukayn? Ilaa iyo hadda ma caddo tirada rasmiga ah, laakiin si guud wararku waxay sheegayaan in khasaare, dhimashay, dhaawac bale uu jiro oo labada dhinac soo kala gaaray, laakiin weli ma cadda marka tirada rasmiga ah ee labada dhinac dagaalkaasi kaga geeriyootay. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay waqooyiga galbeedka deegaanka Hadaftimo, meel lagu magacaabo Kalgubataale oo gobolka Sanaag ah. Way deegaankii Kalgubataale waxaa dabcan la wareegay ciidamada Somaliland oo dabcan halkaasi hadda ku sugan. Wararka hordhaca ee aan helayno, inkastoo aanan si dhaba ama madax bannaan aanan u haynin, waxay sheegayaan dad kale oo deegaanka oo aan la xidhiidhnay, waxay sheegeen in hal qof uu dhintay oo dhanka Puntland, ilaa saddex qof oo dhinaca Somaliland ay dhaawac yihiin. Inkasta oo ay maaragtay xog dhammaystiran aysan ahayn, abaabulka hadda xagee maraya? Xagee laysu abaabulaya? Dabcan labada dhinacba kulliiba abaabulku waa jira. Puntland deegaanka laga qabsay inay dib u qabsatay rabtaa oo ciidamo iyo abaabulaysa. Somaliland sidii deegaankan usii haysan lahayd ba iyadana waxaa weye falkeeda ku jirtaa, oo maaragtay ciidamada meesha saa ka qabsaday ay u xoojin lahayd. Dadka deegaankan waxay mooda dabcan inay yihiin dhibanaha koowaad oo dhibka maaragtay uu ku dhacayo, oo Somaliland iyo Puntland ciidamadooda ay ku kala dagaalamayaan oo marar badan aysan shacabka deegaankaasi u daneynin, laakiin ay u daneynayaan nin walba ama maaragtay maamulkaasa sidii uu gacanta ugu dhugi lahaa ama gacan ku haynta maaragtay meeshaasi uu ula wareegi lahaa. Dadka deegaankana dee dabcan mar walba waxay moodaa in iyagu ay nabad iyo maaragtay xasilooni ay rabaan, laakiin dhaqdhaqaaqyada labada maamul ciidankooda ay ka wadaan halkaasi uu keenayo iskahorimaad mar walba dhexmara oo xasiloonidii iyo maaragtay amnigii dadka ay maaragtay ku naaloonayeen ay waayaan. In badan waa soo noqdeen oo gobolkan Sanaag iyo Sool iyo Cayn wuxuu ka mid yahay deegaanada inta badan ay ku muransan yihiin Somaliland iyo maaragtay Puntland oo marar badan ay ku dagaalamaan. Marka waxaa moodaa Nuurow inuu soo noqnoqday welina uusan jirin wax xal ah, maadaama dadka meesha jooga ay dhinacna Somaliland raacsan yihiin, dhinacna Puntland ay raacsan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa labada dhinac inay meeshii ku dagaalamaan oo mid walba uu doonayo gacan ku haynta. Marka weli waxaa muuqata labada maamul mid walba in uu gees ka maamulayo Sanaag iyo maaragtay Sool iyo Cayn. Deegaankan laysku haystaa wallaahi deegaanadaasi dee waxaa dega dad Soomaaliyeed baa dega, oo ay ka mid yihiin dhulbahanta iyo Warsangeli Ceergaabo oo kale. Dabcan waxaan filayaa saaquna waxa weeye way degaan. Marka waa dad macnaha isku dhex jira weeyaan,
لكن هذا قابط الوضع على ما يو قابط الوضع على ما يو صدم مقطع وح دجا ورسنجري ماشي ورسنجري وكم إذا بلاه سوماليد دجانا ده سي كونول عم دجن ومرتي إلهي كبيري مركا ده حلكو وحمد سومالان يبتهن إنسان وح هذا لو رحم رأيه وأرمه الوح لنا يوسنجرين يوح حدود رسمي وهو مارتي يسكو هيان لو هذا بناء على متكسر وح وشجرنا يدقن هذا استجى إنه مارتي ما مرو دقن هذا يسوي هسي مدان مارك شعب كنا حمد إني مارتي كلها رفاضة يان كل كعسوناكوا بدين سؤال كلام بال تجيبن قويدين إنك استوى مارتي بروحي حكاية ساعة نروي ذاك دون وحال الشجع أما صول هالنقطه أما هالنقطه سنك مركز دجال الله يكده عيان لو هذا ما مرود حيان صار هذا سنك بمركز وغادنا إنه هذا الوجود دجال الله ما يجي ديجان كان الوجود دجال الله ما يجي واحد ديجان بال سوماليا ده الوجود مع بيرش ورسنجلي بيرش عسي وحال الشيء قا مركز هذا دجال كهل كاسو كده عيو عدة دجال الله ما يسيني ورسنجلي ده حلاه ته وقيمنا حق سومال لنا كسرعته قيبنا أي حاجة بنت الله كسعت كسعت لكن عدة خسارة وزوج قاري هذا الشعب تاعي هذا عيدا بنت الله تاعي هذا عيدا سمال الله تاعي إنه ضد إسلباشي أيه صار أو كلا إياه أنا مركز دجال كده إن باشا كلا باشا لو رال كامار تيجي أنا هالك هدكين أي زكوا فرسان أي إياه أنا سيدا سكلا أون أي تاعي أو تصالة تكرق مركز اللي زكوا يستي أو كلا وحال لها نجب بنت الله نقول له بعنتها كده danka Soomaalila danka Soomaalila nagu lubaanta ka dhiman qofka shacabka meesha ku dhintaana inuu yahay waa qof isla beeshiya arintaas noocaas u dhigan waxa ka jira isla noorow horta markaas ii fursad dabcan way jirtaa oo dadka tukaraq markii la fiiriyeen dadka deegaankaasi u badan waa la og yahay iyo dadka markaas labada dhinac ay ku dagaalamayay tan hadda gobolka sanaag ka dhacaysa gar ahaan halka maanta ay wax ka dhaceenna iyo halkii shalay ay wax ka dhaceen bayadana dadka isdagaalaya inta badan waa dad hal beelaha weeye Soomaalidu dabcan waxa jira hadal in badan ay adeegsadaan oo ahaa la fageel iyaga la isku jabiyaa la fageeri la fageel iyaga la isku jabiyaa baa la dhahaa marka inta badan waxa mooda dadka meesha isku haye ee labada maamul ay adeegsanayaan inay yihiin dad hal beel ah kullu meesha la isku haye hal beel mooda inay maartay maartay dagaalamayaan tusaale ahaan ma ku sheegi salay shalay Soomaaliland waxa war saxafada la hadlay wasiirka guriyeynta iyo dib u dhiska ee Soomaaliland waana ka soo jeeda boodle asal بلهان هذا اللهان وانين ربانتها هوي. نيكا من المسؤولين تهاس شركة هاس شذالك يوحكوا إذا الشركة داس إن أي دقالك بحسو متك من إذا جب هذاها بوهض سمايلان كسور يعني مدام وزيرك ومارتي قنبي وزير سمايلان كتر سنة وياهي. كده مسؤولك هاس الأدي با وربانتها الله الله يوحيري نيكا وانا سحونا وانا نهل نهاي إسكو ديان بان نهاي. أرسلوا أنا ترانسيت كوه أنا وتركان دينا سكو أرني العقب ويدستي العقتي مر كان حوي ما هي كده أنا هذا كان قطع تجمعي وحوي وآخر دنتا ما هو قال مر كوا الله منن أو مرتي إهل هوي مر كوا حد ليه مكرتا ضدك أنت بدن كده قال ما يجوب الله داسي سمالا يبطلن كسو جيدا وضد إهل هوي oo isudu oo meel aan ku kala tagaynin labada maamul oo markaa waxa mooda inaysan ka ilbaxaynin in dadkii ehelka isku jabiyaan ay isku jabiyaan oo maartay ay isu adeegsadaan tusaale ahaan ninka deegaankaas aan u dhalanin ee Puntland ka yimid Soomaaliland dhanka ka soo taga waxa la dhigi kara deegaankan adimaad u dhalanin waxa weeye ka bax marka waxay noqonaysaa labada maamul in maamul kasta uu adeegsado qofkii deegaankaas uu dhasho oo uu dhaho waxa weeye kac maartay deegaankii soo difaac la wareegado ciidan hal markaa fiirsanaad ee ninka deegaanka u dhashay waxa weeye dhulkiisii baaxad garan kara dhulka uu garan kara nin ciidan ah meel uusan aqoonin kama dagaalami karo ilaa la hagaayo oo dad maartay dhulkii qaan ay la socdaan marka in meesha marka lagu dagaalamo oo dadba maartay maamulba dhinaca kale ee ciidan u soo diro oo uu maartay dad deegaanka u dhashay uu maartay u soo diro waxa keenaysa dadkii waa dad is yaqaan weeyaan waa dad deegaanka yaqaan weeyaan
لكن إن ديانك أقوى نادي الله صدرة وحبذ محلقية بعد إن مارتي إنه صورة قل إنه صورة قلن نك ديانك أنا أقوى إن خسارة هو كوب ضنيا واي حد دجال ورد لوك المتقاند حتى بنتها ورد هذا ويبي كل على كور أو بدي أو أنت مالها مارتي البذل لا لو أو شف لو إريد ورو مالها وعره ما كده كي ده روكي يقان أقولش إني هيم بكن إذا إن مارتي نوال بحوي ديانك dad kale su'aal yeeso marka dhibaatooyinka waxay ka taagan tahay inay baashi labadii maamul la daaqsanayso labadii maamul la daaqsanayaan tusaale ahaan deed Soomaaliland maamulkeedu way ku jiraan dhanka Puntland way ku jiraan marka waxa la sameyn karo waxa weeye idinka is fahmay waxa weeye nin walba maartay ninka asagu la gashay waxa diiday marka odayaasha iyo xuqaasha iyo dadka deegaanka inay arintan ay ka koraan oo ay ka fikiraan oo ay dadkoodan la isku jabinayo labada siyaasadood loo adeegsanayo ay iyagu si hoos u wada hadlaan deegaankan maadaama iyagu iska leeyeen ku nool yiin xitaa haday labadii maamul ka kala soconayaan inay si nabad gelyo ku wada joogan yaa Noorow waxaan maqla jiray waxaad garanaysaa waxaan kula garanayn wax baas baa la dhahaa aad baa u qurux badan lahayd dadka deegaankaasi asalka ka soo jeeday ama odayaal ama aqoonyahan ama siyaasi ah in intay maartay si hoose iyo si gudba loo shiro in dhibkan sida gaarka dadka deegaanadaasi saddex si gobol degan ku soo laabtay ee muddo tagnaa in si wanaagsan oo jawi degan oo isabkarada lagu xaliyo aad bay fiican lahayd laakiin waxa muddo warida inaysan dadkii isla garanin oo aysan nin walba waxa weeye tusaale ahaan haddii dhanka Soomaaliland qof ka soo jeeda shilmaadkiisa iyo maartay xilkiisa uu iska haysto waxa laga yaabaa inuusan maartay waxa weeye uu kursigiisaas iyo shilmaadkiisaas uu iska ilaashado midkan Puntland si silmida dadka shacabka meeshaas degan ay yihiin dadka maartay dhibku uu ku dhacayo marka wali maxamed in la isla garan laayahay oo muwaafaqadii la laayahay qaabkii dadkani saddex arimood bay hadda waxa weeye ya maartay ama maartay laba arimood mid baa waxa weeye u taala in hal maamul ay isku raacaan saddex arimood aan dhaho in hal maamul ay isku raacaan salaahan dhahan Soomaaliland ma ku biiray anaga saddex gobol ma naqaana Puntland in Puntland ay isku raacaan oo Puntland ay aadaan oo dhahan Soomaaliland anaga ma naqaano iyo in dhahan anaga saddex gobol baan hay maamul gobol baan sameysanayna si dhibkan aan uga baxno oo labada maamul ba aan ka madax banaanano oo midkoodna waxa weeye aanan ka tirsanayn saddexda arimood ba waxa weeye u furan weli marka saddexda waxa muddo in aan la isku raacsanayn horey waxa u jiday khaatuma waa jirtay laakiin inuusan wax weyn ka soconin ba muuqatay oo dhibku weli halkii ka socdo marka waxaan rajaynaynaa in maartay aqaligu shaqeeyo oo wax garadka iyo maartay dadka aqoonyahanka iyo maartay dadka siyaasiyiinta iyo dadka labada maamul ka soo jeeda dadkooda meesha ku dhamaanayaan iyo dadka labada maamul ka soo jeeda dadkooda meesha ku dhamaanayaan ee ku rafaadayaan in waxa weeye ay arintan xal ka gaaraan oo ama maamul ay isku raacaan inay ku biiraan ama waxa weeye ay maamul gooni ay sameystaan oo dhibkan shacabku ku baxa ee ku maartay uu ku dhacaya ninka wasiirka Soomaaliland dhibku ma dhacayo mushaarkiisu ka qaadanaya ninka Puntland wasiirka dhibku ma dhacay mushaarkiisu ka qaadanaya arutsin waxa laga yaabaa meel nabadgelyo in iska joogan laakiin hooyada iyo odayga wayeelka iyo qofka curyaanka ah iyo maartay dadka shacabka ee gobolada ku sugan ee dhibaato ay ku dhacayso yaa ah dadka u baahan in xal waara laga gaaro arintaas ee maartay xal loo helo oo maara maartay iyo maartay khilaafkaasi safkara daga gaaro marka waxa la aqalku ha shaqeeyo waagaag aad baa maasan dayl kacsoow dabcan waa saas aqalku ha shaqeeyo dadkan deegaanka in mar walba isku dulaayo waliba iyaga la isu adeegsado waa arin laga fiican yahay marka sidaa leenahay ma aha macnaheedu in aanu u leenahay siyaasadaha ay kala leeyihiin labada maamul inaanu faragelinayna laakiin waxaan marnaba wax la aqbali karaan ahayn in la iftiimiyo oo bulshada loo iftiimiyaana ay muhiim tahay in aan loo baahnayn colaad meeshaasi kusoo noqnoqoto iyo dadkaasi masaakiinta ee shacabka ama tukaraqa joogaan ama Sanaaga joogaan mar walba la isku dulaynayo haddana laba sheegay kaba sii darana in labadii maamul dadka meesha kaga dhimanaya iyo dadka shacabka meesha ku dhimanaya in isku beela ay hal beel yihiin marka oo tusaale xagana inuu wasiir Soomaaliland oo deegaankaasi u dhashay uu kasoo abaabulo ciidan xagana maartay wasiir deegaankaasi oo Puntland ka tirsan uu ciidan soo abaabulo kadib labadii ciidan oo maartay labadii nin ilmaadeeradooda meesha la isku laayo marka waxaasi ma aha wax maartay maangala arintaasi dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka u dhashayba waa inay
فيرغار ويشان si guudna waa in loo joojiyo colaadan daba dheeratay ee mar balla iskan dhufanayo ee mar walba wiil lagu dilayo ee mar walba ma aragtay hooyo lagu gablaminayo ee Puntland iyo Somaliland ay caadeysteen wax walba wada hadal iyo ma aragtay walaaltinimo in lagu dhameeyo wax ka wanaagsani ma u jiro meeshan lagu ma kala adkaanayo dadkii deegaanka un baa meesha isku leenaya cid ma aragtay ku adkaanaysa oo ma aragtay biri loo oranayo cid hebelba ku adkaatay oo guud ahaanba gobolka la wareegtay ma jirto dadka deegaanka ilaahay ku abuuray baa deganaanaya idinkuna haddii aad ku tala gashaan sidaas un baad ma aragtay isugu leenaysaan dadka deegaanka waxa nala haboon in nabad iyo xasiloonida laga shaqeeyo intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi waxaan u mahadcelinaynaa wiilkaasi ku sugan deegaanadaasi gobolka Sanaag ee warbixinta kooban naga siiyey iyo wariye barreelka cusub dabcan isaguna si kooban isha ugu hayay arrimahaasi inay nooga warramay intaan barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono waa Noor iyo barreelka cusub idin leh maalinta idin waxaan ku guuliyay gobolnimo.